كسان مغاشي يا هذه ما خسرنا جبتها تو نيفر سن اروس مغات انا مغور سن كو لا مغور يعني لا تي يدرين عم حكمه دور فديو 7 ايده سنه 7 دو waxay u doonaayeen oo soo dalbaday oo ilaa buurha ka ilaa Ismaaciil loo keenay in loo geeyo qawaarij loona geeyo meeshi ay joogeen oo duur ka celer ah waxa ugu doomiye si wada jira waxaan u eedeenay maadaama isku wada mid yihiin guurkooda iyo naagahooda iyo shabaabka naftirkooda waxa dhan ay isku wada mid yihiin waxaan ku soo wada eedeenay inay ka wada tirsan yihiin ururka shabaab diinagu qoy ayay umaalay beer falato aw diinagu qoy aha shabaab waan mushaqayn aha laakiin wadaadka al shabaab waa aha yaa kugu daray wadaadkaaga saal lagu daray ishe way daray maan yaalay bay way daray aha ha wadaadkaaga magaciisa Hassan سياد عبد الرحمن عبها منولي مايا ياك ودر ادي اديركاي اديركا ما خو كوشيغ ما خو كدح ما غاداي لاكي دراي غادا ياري اها اني نباي هاي دري اها ها حد ياك ودي يا اد كدح انت سي و بخيس انت و سوت يا انا كو هغاي ادي يا كو هغاي انا با بايدو كو بايدو با ورا كوري امارا كو يا مارا با كوتاوي اتنا سوق بيت كو لا دري سوق بيت لي كو اها ها كدي انت سوت eel dheero aniga goobade shabaab bay by the way kema shabaab min kale shabaab adeer ka yitir seemadan xariir kala soo biday oo shabaab ka nagartay oo lan shabaab laakiin ka dare ay waalid kale yitir ma waalid ka interroga qabteen kin ka dare meel la sharaxay ku bi aw kay ki fool in dal dhim hay aw ba dhimade hay adeer kay la idar adeer ka inta roobi baadi meela rebu anna el leeri inta lankal idar magaje mahamad ibdilil aralay mo shanum ka saayan magaje ya ibdil ko lam kur yani dalat ya idaren bay daw gadaal she baadi eh ya qiimaadi bay daw qiimaadi gur aha gurgaalo joogi waali soo doonti aha abe ay gudare yaksadant ning dadkiis aha mega is abdullah aha bayro gaari ku soo aray mugdishay maali amar baal kulay ku raay suubada la oo gudi aha inta usucti el dheer aha tawani ashan waxaan la sheegtay seel ugu gudare yaa ku gudare adiga yaa nool waalidka yaa nool waalidka ay dare من كوك يدار اي بااد ليل ايراني مغيسك عبد الرحمن مثل هذا شان مايا اها مار مثل هذا والدك يا نول يا نول ابها ما جوج مس ادركا وا ابها شاب او هول دغت بادي ودي دوميه قبلها مد مد بان حبسي او تي ان كسو ورست حبسي ان او تي وانا سو ورست ودنا قدوميه سدا اد maxkamada horteedooda aad maxdarkaba ay ka sheegayaan iyo say ii sheegay horta waas waafaqsan yihiin ilma yar yar oo ikhtiyaarkooda mid iyo laba markii laga reebo aan ikhtiyaarkooda aan waxba ku guursan wayn ninka guursadan aysan aqoon asbaabta kaliftan waalidintooda waa la xariiray sababta kaliftan waa waydii mabadii waxay joogan ilmuhu waxay ka yimaadeen deegaan shabaab ku ka taliyo awood aan ku diid ilmaha yararka waxaan u soo dhiibnay aan faraha qaadnay awood aan ku diidno oo aan ugu diidno oo maya aan ku dhaanay maba yeeli karno laana anaga madaxna laga jirayaa yiraahdo marka duruufta baan ugu kaliftay yiraahdo inaan intaas nolol ka raadino kumana waaridkoodna kuma qanacsana hadaa dhiibista la dhiibay waaridkood kuma qanacsana qanaaca saxa ma jirto ayaguna de eedba ma laho waa masaakiin oo ilmaha yararka weeye oo aan ikhtiyaar ba aan lahayn internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah